madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada Soomaaliland ku qaabilay wufuuddii ka soo qayb gashay munaasabaddii lagu xuseeyay soddon guuradii ka soo wareegtay markii ay Soomaaliland dib ula soo noqotay madax bannaanideeda oo ku asteysnayd sannadii 1919-kii bishii May 18-keedii oo ka qabsoontay qasriga looga arrimiyo jamhuuriyadda Soomaaliland. Mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Soomaaliland ayaa qaabilay wafdigii ka socday dalka aynu dariska nahay ee Jabuuti oo inagala soo qayb galay xuska maalinta qaranimada Soomaaliland ee 18-ka May, isagoo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland wafdiga uga mahad celiyey sida walaaltinimada leh ee ayna ugala soo qayb galeen weyneynta maalinta qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland ee 18-ka May oo qarankani uu gooni isku taagay. Sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdigii ka socday dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya ee ka soo qayb galay munaasabaddii loogu dabaal degayay 30 sannadood oo jamhuuriyadda Soomaaliland ay ahayd qaran gooni u taagan oo horumar ballaaran ku tallaabsaday, shacabkiisuna ay guulo ka gaadheen gooniisitaaggii ay qaateen. Madaxweyne Biixi ayaa wafdigii ka socday dalka Itoobiya ee ku matalaya xuska munaasabadda maalinta qaranimada Soomaaliland ee madaxtooyada ka dhacday ku bogaadiyey sida ay waqtigooda ugu soo hureen Soomaaliland si ay u muujiyaan garab istaagga Itoobiya ay Soomaaliland garab taagan tahay. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, qasriga madaxtooyada.